Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa galabnimadii shalay xariga ka jiray xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelan doono gudaha magaalada Xeergabo waxana sidoo kale intii hogamiyo u furitaanka xafiisyadaasi ku jiray sidoo kale xisbiga wadani taageerada ay la barbar taagan yihiin uu muujiyay qaar kamida beelaha gobolka Sanaag oo iyagu xafiisyadaasi ku sugnaa ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay boqor maxamed nuux iyo xildhibaan qamar taleex iyo waliba sidoo kale taageerayaashii halkaasii ku sugnaa bil way tantam ar wadaag ee halkan isugu timi dhamaatiin aad baad u salaamantihiin aan masuuliyiin beeshan sida ay isugu timi baa ka sal ah waxa weeye guntigaanu geejisanayna waxa noo ballan ah baarinta afarta lagu ridayo inaanaynu meel kale la seegin inaanaynu wadani la seegin inaanu la hubsanno Hogaamiye soo dhawow farxad weyn bay noo tahay inaad maanta munaasabada xaliga nooga jirto yabahanna heegan baanu ahayn xisbigaanu heegan u ahayn rag iyo dumarba dhalinyaro codkor caaqil cid naga maqlay ma jirto beelweytiisanaag waa dhan tahay xisbiga wadani bayna heegan u tahay sida ay maanta isu muujiyeen ayaa ka sala tan wax la yidhaahdaa isbedel doon baa magaceeda la yidhaahdaa waxaana ka dhaba dadkan meesha jooga inay isbedel doonayaan waa runtiina waa dadkii isoo doortay anigoo isoo saaray sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag maxamed jaama xasan daaday iyo maayirka degmada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur iyo weliba sidoo kale hogaamiye xirsi cali xaaji xasan oo taageerayaashii halkaasi ku sugnaa u mahad celiyey dalabda tan markii la sameynayay anigu waan imi waan ka howlgalay waxa weeye dalabda isbedel doonka waana dalab xadaarad leh oo reer ceergaabo ah oo runtii beeraha ugu codka badan maalinta farsana insha allah waa dadka guusha dhalinaya diidin raalgelin aad baad u mahadsantihiin sida xamaasada leh dareenkeedu aad ka u sarreeyo muuqaalka aad samayseen gurigan aad diyaariseen ee idinku ku deeqdeen iyo xisbiga taageerada isla barbar taagteen aad baa ugu mahadsantihiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa annana waa idinka gudoonay taageerada aad baa u mahadsantihiin halkaa ka wada maalinta codkana codkiina ilaashada qof walba codkaaga ilaasho hadda guushu waxay nooga hadhay waa maxay sidoo kalena hogaamiyuhu wuxuu xariga ka jaray laanta caynaan oo yana ku taalla mid ka mid ah xaafadaha magaalada ceergaabo waxaana hadalladii laga jeediyey halkaasi ka mid ahaa waxaan maanta xariga ka jarnay laanta koowaad ee caynaan ee xisbiga wadani magaalada ceergaabo sentarka magaalada ceergaabo waxaan leenahay hogaamiyaha xisbiga wadani oo xilli kambeyn lagu jiro oo lagu soo beegmay xilli kambeyn oo waqtigii ololaha aad baan usoo dhaweynaynaa xisbiga wadanina guul baan rajeynaynaa aad baan usoo dhaweynaa laantan cusub waanu ku faraxsannahay annaga waxaan kusoo xafiiskan caynaan aynu halka ka furay allaha barakeeyo waxaynu insha allahu tacaala rajeynaynaa inuu guusha ka qayb qaato waqti kooban baa inoo hadhay inuu howlgalka iyo ololaha ka qayb qaato aad bay ugu mahadsan yihiin deegaanka furay bashiir iyo dhammaan intii ka shaqaysay aad bay ugu mahadsan yihiin insha allahu tacaala waqti kooban baa inoo hadhay oo guushii naga xiga cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo